nabadee daawadayaal inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay waxaa xalay goor fidki ah ku geeriyooday magaalada hargeysa oo ay geeri kadisa ku timid axmed xiise oo loo yaqaana duceysana kaasoo ka mid ahaa bahda howlwadeennada telefishinka c b a waxaan murugada la qaybsanaynaa qoyskii iyo qaraabadii dhammaan asxaabtii uu ka baxay duceysana waxaanu leenahay ilaahay naxariistii janna ha kaa waraabiyo sidoo kale ehelku waxaan leenahay ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo walaalkeen duceysane